kulan waxaan saaxiibey aan ku soo dhawaada barnaamijka xuraansi wararka soomaalida oo idiin kaga imaanaya xaruntii saddexda magaalada Jawhar. intuu socdo barnaamijka haddu weydweyn raalli ka noqda waxaa idinla socodsiin doonaa waa anigoo ah saare cabdi xuseen saarawadeen iyo sidoo kale maxamuud cali cumar daacad. qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka gobolka hiiraan oo amaro dul dhigay shacabka ku dhaqan halkaasi, madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya farmaajo oo dhammaan ummadda soomaaliyeed u hambaliyey, kulan wadatashi ah oo iskaashatada beeraleyda galmudug loogu furay magaaladaasi duusamareeb, wasaaradda cadaaladda jubbaland oo amar ka soo saartay dugsiyada kismaayo ku yaala, iyo wasiirka beeraha xukuumadda federaalka soomaaliya oo kulan la qaatay wafdi ka socda WFP, iyo wafdi ka socda dowladda soomaaliya oo lagu qaabiliyay magaalada garoowe ee puntland. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan intuu socdo barnaamijka ee u diyaar garoowe isaga oo faahfaahsan. sida wararka hordhaca aad ku maqlayseenba, madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dhammaan u hambalyeeyey ummadda soomaaliyeed, sida warkani inoogu waramaya wariyahayaga cumar guux. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda salaanta calanka si loo weyneeyo maalinta aasaaska calanka ee 12ka oktoobar ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya. mudane madaxweyne, iyadoo tahay maalinta calanka soomaaliyeed waxaa salaanta diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed madaxweynaha oo dhammaan shacabka soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta qiimaha badan ee calanka ayaa tilmaamay in ay muhiimad weyn u leedahay dhammaan ummadda soomaaliyeed maadaama ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sannadkii 1954 la gardaadiyey calankeenna oo ah astaan ka turjumaysa gubannimada, wadajirka iyo midnimadeena. maanta waa maalin ku weyn dhammaan ummadda soomaaliyeed, waxa ay ku beegan tahay markii 67 sano ka hor halyeey maxamed cabaale liibaan uu hindisay calanka soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada, gubannimada, midnimada iyo wadajirka shacabka soomaaliyeed oo halgan dheer u soo galay sidii ay u heli lahaayeen xornimadooda iyo talada dalkooda. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa shacabka soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda, difaaca dalkooda iyo ilaalinta danaha qarankooda si loo ilaaliyo dhaxalka abowayaasheenna, jiilasha dambena loogu diyaariyo mustaqbal wanaagsan. cumar guxurbaynta city. maamulka gobolka hiiraan ayaa shacabka ku dhaqan halkaasi waxa ay ku amreen in ay soo sheegaan dadka falalka amni darada ka sameynaya gudaha magaalada beledweyne. warbixin umuurtaasi ku saabsanna cumar guux ayaa ka waramaya. magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ee dowlad goboleedka hirshabeelle waxaa kulan ku yeeshay taliyayaasha ciidamada midowda afrika ee AMISOM, kuwa dowladda federaalka soomaaliya, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo maamulka gobolka hiiraan, kuwaasi oo looga arrinsanayay sidii loo wajihi lahaa doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya oo 25 kursi oo ka mid ah ay taallo magaalada beledweyne. guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo kulankan qayb ka ahaa ayaa markii uu kulankooda soo idlaaday kadib waxa ay kormeer ku tageen iyaga iyo maamulka gobolka hiiraan goobaha loo aasiyey in lagu qabto doorashada kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya, iyadoona indhaindhayn iyo kulan kadib warbaahinta uu uga warbixiyey korneel xasan jaamac, taliyaha qaybta afraad ee howlgalka midowda afrika ee AMISOM. shir weyn baan meesha ayaa maanta ku dhacay. shirkaasi wuxuu ahaa in maaragtay amniga, qorshihii amniga in meel laysla wada dhigo iyo say doorashooyinku si fiican ugu dhacaan ayaa saaka xoog looga wada hadlay, iyo dhulkii doorashooyinku ku dhacayeenna inaan soo wada eegno oo soo sahmino. marka weli hadda
arintaas way socon doontaa ilaa galabta ilaa berri way socon doontaa. Aakhirka waxaa la isla gaadhi doonaa meel la wada doorto oo marka amnigiina la dul dhigadi marka. Taaba saaka waxa uu weynaa waa qorshaha muxuu ahaa amniga iyo ahayd iyo sidii de iyagu ay u samayn lahaayeen doorashooyinkan waa laga hadlay. Logistigii iyo wixii dadka imanayay wixii o dhan waa culayska waa laga hadlay. Ka dhowr meelood baa la sameeyey welina way socotaa shirarkii. Si fiican baa la isku wala fahmay sektorkii oo dhan amisom iyo labadii guddi iyo maamulkii gobolka Hiiraan waa si fiican baa la isku afgartay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeed Cusmaan ayaa dhinaciisa fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka gaar ahaana magaalada Beledweyne. Waxaa la rabaa dadka inaad soo dhaweysaan guryihiina inaad uga baxdaan la rabaa dadka ergadaha imanaya. Waxaa la rabaa ciddii shaki yari jiro in qalbiga laysu furo in si walaalnima elekshinku ku dhaco dib u heshiisiinba inuu noqdaan rabaa elekshinkani oo wixii horoo jiro dhan forgad la yidhaahdo marka dadani ka wada dhexayso oo mustaqbalkooduba hal meelaya inay iscadaaweystaan maxaa kalifaya waa maslaxa darro. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kol hore waxaa lagu amray inay sugaan amniga guud ee gobolka Hiiraan gaar ahaana magaaladiisa Beledweyne oo ay ka dhacayso doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyagoona halkaasi ka wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Cumar Guux, warbaahinta City. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qaabilay magaalada Garoobe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Saalax Alaab ayaa ka warramaya. Kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Garaash ayaa qasrigiisa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo maalmahan shir ugu socday magaalada Garoowe. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray shacabka Soomaaliyeed ee laga soo masaafriyay deegaanada Soomaaliland gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Madaxweyne ku xigeenka Puntland oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo xubnaha u socday sidii ay wax uga ogaan lahaayeen dadkaasi shacabka ah ee hadda qaybo ka mid ah Puntland ku suganna. Mas-uuliyiintan heer agaasimo ah ayaa Puntland u yimid aqoon la xiriir iyo hanaanka maamulka dejinta iyo adeeg bixinta waxaana shirkooda uu qayb ka yahay wax kala kororsiga iyo ka faa'iideysiga ku dhisanna nidaamka federaalka. Waa afka baydhabawga ay ku hadlayeen odayaasha waxa ka naqaano hadda 3-4 boqol oo kun miyaa baa jooga dad ka badan oo reeb 6 sano oo codaynaya hadda inoo wada codaynaya marka mar haddii wixii aanu ku dhaqlahayn afka aanu ku dhaqlahayn inaanu idin ka soo baranno waa noo muhiim qoladaas gaar baan intaa qolyihiina kale waxyaaba badan baa loo baahan yahay inaanu idin ka baranno at least inaanu muddaala kala maqanahay waddankii inaanu soo baranno qoladan reer koonfur galbeed iyo I think ay reer Hirshabeellaba aan qaabilo oo soo dhaweyno oo waa dadkaygii kuwa la midka ahay way fiicnaan lahayd inaad soo martaan waqti waa ya waad geysay maasha allah waad soo marteen way ila tahay waad wareysateen waa dad naga mid ah wixii kale imanayaan diyaar baanu nahay. Saalax Cabdisalaam Maxamed Saalax Alaab. Kulan wada tashi ah ayaa iskaashatada beeraleyda dowlad goboleedka Galmudug loogu daahfuray magaaladaasi Luuse Mareebe caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin umurtaasi ku saabsan Sakiiri Cusmaan Cabdi ayaa ka waramay. Kulankan wada tashiga iyo dhiirigelinta wax soo saarka beeraha beeraleyda Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Luuse Mareebe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Galmudug. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga beeraha maadaama wasaaradda beeraha Galmudug iyo tan dowladda dhexe ay xilli hore ballan qaadeen inay xoojinayaan wax soo saarka beeraha. Cilmi Cali Ganay, wasiirka ku xogeenka wasaaradda beeraha Galmudug, ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ee kulankani uu yahay la falgelinta xaaladda ku imaanaya isbeddelka cimilada sanadkan. Waxaa wax ugu horreeya qofku inuu xog helo ama wax u ziyaadaan, markaasuu qaabku u beeran lahaa iyo nooc u yeelan lahaa ay tahay. Waxaa kaloo iyadana macno sameynaya in qof walba uu iska diiwaangeliyo
iskaashatada sababtu waxa weey markuu iskaashatada iska mutaqaana diwaan galiyo iskaashatadu waxa yeelanaysaa tayo markaasna ama hay'adda ha noqoto IRC ama wasaaradda beeraha ha noqoto waxa u fudaanaysa in macaamilka iyo shaqeynta iyo kala faa'iisiga u bato waxay wasaaraddu inta badan ku daashaa inay marka kuwada aqoonta beerleyda kordhiso waddanka wuu ogtihiin tabartiisa sanadka soo dhaafana wuu ogtihiin waddanka waxaa dhibaateeyay waxaa adduunka dhibaateeyay cudurkii koronaha siyaasadihii kale waddankana waa la galay waxyaalahaas in xoogaa dib u dhac ku rideen waddanka laakiin waxaan ku guuleysanay warkii ahaa in galmudug aysan ahayn deegaan beerley deegaan xoolaad tahay taa hadda waa ka baxay adduunkana waa garowsaday oo galmudug waxa weeye meelaha ugu beeraha fiican Soomaaliya aqoonteenna iyo de xoolihii naga bataa aw laga sii jeediyey laakiin maanta waxa weeye cid walba way garowsatay in ay galmudug tahay meel ku habboon beeraha adduunku meesha wax ku beerta waa aragta buuro korkooda wax ugu beertaa marka waxaan ku dhiirigelinayaa idinka Ilaahay inaad arrintaas ku baraarugtiin kordhisiina beeraleyda marka qofku beeraley noqdo waxaa u sahlan ilmihiisa inay wax bartaan inuu si deggan u cibaadaysto laakiin markii aad culayska saarto xoolaha waxaa laga yaabaa xataa cibaadadaadu inay iska yaraato salaadda haleel weyso ilmahaaguna ay awoodi waayaan Zakariya Cusmaan Cabdizeege Soomaali warbaahinta City wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa amri ka soo saartay dugsiyada ku yaalla magaalada Kismaayo ee xarunta kumelgaar ku ah maamulkaasi Jubbaland Zakariya Cusmaan Cabdizeege Soomaali ayaa ka waramay wasaaradda cadaaladda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa amri ka soo saartay mahayadda ku yaalla magaalada Kismaayo ee xarunta kumelgaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland wasaaradda ayaa amartay dhammaan macallimiinta ka howlgala dugsiyada ku yaalla magaalada Kismaayo ay iska soo diiwaan geliyaan wasaaradda si loola socdo dhaqdhaqaaqooda dhinaca kale wasiir maxamed yuusuf cumar oo wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in loo baahan yahay fulinta awaamirtaasi ay soo saartay wasaaradda kadib kordhow si loola socdo ama loo horumariyo barnaamijkaas wasaaraddu waxay go'aansatay kow inay marka hore diiwaangelin guud samayso kadibna goobaha barashada arrimaha diinta ay ogolaasho qaataan darsooyinka iyo maahida markaa kadibna runtii inay qaataan ID kaarka lagu aqoonsanayo inuu qofka macallin yahay si gaar kadib markii guddiga looga talagalay barnaamijka inay xaqiijiyaan maanta marka waxaan u yeelnay lana hadlayna kuna guwaabinayna howlahaas aan sheegnay inay u hoggaansamaan qaybtan madrasada madarsooyinka saasoo kale maanta waxaa kulankeena ku jira in ay ayagu iska soo doortaan guddoomiye ku aadan xaafad kasta ay ka tirsan yihiin sida Farjanna iyo xaafadahaas waaweyn oo kale si ay wasaaradda goobta ula xidhiidhi ninka ay soo doortaan guddoomiyaha xilligii loo baahdo wasaaradda ugu baahato wixii information si loola wadaago waxaan garanay in nidaamkaas yar oo runtii aan sameyno taasoona runtii qayb ka ah horumarada iyo kor u qaaditaanka la socodka dhaqdhaqaaqyada ee arrimaha diinta hadday noqoto in la horumariyo sidaad ogtihiin bilooyinka aan soo dhaafnay waxaa inoo suurtagalay ilaa 200 oo macallimiin ah inaan siino tababar Zakariya Cusmaan Cabdizeege Soomaali warbaahinta City wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda hay'adda WFP warbixin umurtaasi ku saabsan Mamnuuc Cabdiraxmaan Muneesha ayaa ka waramaysa mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya ayaa xafiiska wasaaradda ku qaabilay wafdi ka socda hay'adaha qaramada midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan wafdiga ayaa waxaa xarunta wasaaradda ku qaabilay wasiirka wasaaradda iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda waxaana intii ay ku guda jireen kulanka daba socday kormeer xubnahaasi ay ku tageen qaybaha kala duwan ee wasaaradda wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya mudane Saciid Xuseen Ciid ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii ay diiradda ku saareen kulanka ay la qaateen hay'adaha WFP iyo xubnaha kale ee la socday waxaan isla fiirinay mashaariicdan wada fulino iyo shaqooyinka ay wadaan iyo wixii ka jira oo cabashooyin ah iyo sidii loo horumarin lahaa si fiican ayaan isku afgaranay wuxuuna naga ballan qaaday inuu dardar gelin doono hawlaha WFP oo ugu weyn tahay in dib loo bilaabo barnaamijkii aan soo bilownay dhowr sano ka hor
oo hadda labada sawir dambeysa aan socon oo ahaa ka iibsashada beeraleyda Soomaaliyeed waxay soo saaraan WFP ka iibsato dibna loogu qaybiyo dadka u baahan cuntada. Shaqadaas oo xogaa COVID-19 intuu yimid aan si fiican u shaqeyn, laakiin markii hore ilaa 12 metric ton oo galley ah laga iibsaday beeraleyda in dib loo soo nooleeyo oo laga shaqeeyo ayuu naga ballan qaaday. Iyo shaqooyin kaloo ay wadaan oo ku saabsan quudinta dadka u baahan cuntada Soomaaliya jooga. Weliba in xoogga la saaro in waxyaabaha cuntooyinka ay u gado LFP dadka u baahan cuntada inay ku dadhay hadda cuntooyinka dalka kasoo baxa khudaarihii iyo galleydii iyo waxyaabahaas oo inay ku jiraan localka dalka kasoo baxa ay hadda la siiyo dadka u baahan cuntada oo Soomaaliya jooga. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waan isku afgaranay in shaqooyin kale la dargeliyo ayaan ku heshiinay. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Qaybihii dambe ee barnaamijka horaansiga wararka Soomaalida ayaan ka soo gaarnay maxaa sababay in lagu murmo midabka calankeena Soomaaliya 64 sano kadib. Warbixin amuraasi ku saabsan Muna Cabdiraxmaan Munamunisha ayaa ka warramaysa. 12 Oktoobar maanta ayaa loo dabaaldegayaa maalinta calanka Soomaaliya, waxaana ilaa iyo xilligan dadka ay ku jahwareersan yihiin kalarka saxda ee calanka. Dowladda ayaana mas-uul ka ah inay ilaaliso calanka sida ay dowladaha caalamku u ilaalisadaan calamadooda. 64 sano ayaa laga joogaa maanta ay ku beegan tahay 12 Oktoobar maalintii la curiyay calankeena buluuga ah ee xidigta cad ay dhexda uga taalo. Kalarka loo doortay calankeena wuxuu ahaa buluuga cirka, yacni waxa ingiriisiga lagu dhaho blue sky, waxaana dhexda looga xardhay xidiga shangeesoodka ah ee cad, kaasoo u taagan 5 Soomaalida ay ka koobnayd. Annaga maadaama dadkii hore aan nahay waxaan naqaanaa calankaas buluuga tiqda ah, kan oo biyobiyaha asaas uma naqaano calanka Soomaaliyeed ee aan rajaynayn in haween dambe la saagi doono inuu ka noqdaan jecelna. Maanta waynu joogna sannada 2020-ka waxay Soomaalidu ku wareersan tahay nooca calan oo ay isticmaalaan, waxaana xafiisada dowladda laga isticmaalaa calankii buluuga ahaa oo dhowr weji leh. Qaar ka mid ah dadka Muqdisho oo la hadlay warbaahinta City ayaa ka waramaya jahwareerka ka jira nooca saxda ah ee buluuglow calankeena. Aan gacanta ku hayo midka saxa ah, waxaa sax ah kan aan midigta ku hayo. Sababtuna waxay tahay anigu waxaan dhashay 1994 30 Abriil. Waxaan arkayay calankan, waxaana laga soo qaatay calankan cirka laga soo qaatay, cirkana buluug zaa'id ah maahin, waa buluugan khafiifka ah. Taariikhdaas calanku soo maray calanka saxda laga raa labadan calan labadaba sax weey calankan iyo calankan calankan kiil kan hadda maaragtay kan iyo kan cid walba waa saarta labadan calan waa isku mid calankaanaana nadiifsan. Qiimeynta labadan calan labaduba waa labadii calan Soomaali astaan u hayeen. Annaga maadaama dadkii hore aan nahay waxaan naqaanaa calankaas buluuga tiqda ah, kan oo biyobiyaha asaas uma naqaano calanka Soomaaliyeed ee aan rajaynayn in haween dambe la saagi doono inuu ka noqdaan jecelna. Calanka Soomaalida haddii aata waa war mooyaalo war mooyaalo calanka saxda calankan waaye kan feego waa kan moo jiraba calankeena waxaa lagu garanaa cirka suuga ee calanka Soomaaliya cirka waa isku mid keena saxda waa kan markaa midkan oo buluuga diqa moo jiraba. Waxaan calamadan labadan calan oo arkaysaan calanka saxda ah oo dhiig badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay u soo dhinteen waa calankaas calanka saxda ah. Calankan wuxuu ka turjumayaa dalku hadduusan calan lahayn dalkaas ma jiro. Marka calankan waxaa u soo dhimatay annaga awowayaasheen, aabbayaasheen, ayeeyooyinkeen iyo dad badan oo ka sii badnaa ayaa u soo dhintay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa calankooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaalsadaan. Labadan calan aad arkaysid kan horta dadku iska isticmaalaan, laakiin calanka saxda ah waa kan, waayo cirka ayuu u egyahay, ma fahantii? Cirka ayuu u egyahay. Marka kan waxa waaye waa feeg dadka caadiya isaga isticmaalaan, waa intaas keliya. Labadan calanna iskuma eka. Calankan waxa waaye waa calankii saxda ahaa ee Soomaaliya lagu aqoonsan jiray.
ama lagu aqoonsanayo hadda waa kana sida aan aaminsan ama aan arki jirno ama jiilalkii naga horreeyay soo gaareen ii sheega kan dadku iska isticmaalaan calaamadaas ku dhigan bay ka qaataan bis calaamadaas ku dhigan waa sax laakiinse calanka soomaaliya oo dhabta ahaa cirka u ekaawaka taas waaye macnaha wallaahi horta labadooda si haddii loo fiiriyo ma kala aragtid soomaaliya way yihiin balse mid saxa wuu jiraa soomaaliya calankeeda saxda waa midkan gacanta bidixa ku hayo oo calanka soomaaliya wuxuu egyahay la yidhi cirka oo xidig dhexda kaga taalo labadooda midkan aasabaha cirka calanka waa astaanta dalka in la jeclaado korna loo qaado xuskiisa iyo weynaynta munaasabadihiisa waa qayb wadaniyadda ka mid ah taasoo aysan ku baraarugsanayn dad badan oo soomaaliyeed muna cabdiraxmaan xuseen warbaahinta city magaalada muqdisho gudahan intaasi waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijka afraansiga wararka soomaalida oo idinkaga imanaya studiya dhexe ee magaalada jowhar uu ku leeyahay warbaahinta city afraansiga wararka waxaa si wada jir usoo jeedinaya anigo a kalaa maxamuud daacad iyo sahar wadani kaamiradda waxaa lahaa mahad arkay farsamada cumar guud barnaamijkan mid lacayn ah sida nabadgelyo